waagii hore waxaan hoggaamin jiray uqalada iyo dadka wax garadka hadda waxaan hoggaaminay igaarka dhinno qoro garabka ku sitay kaasa wax soo halayay asagaan daba galayna anaga tasmana dhaqda nama dhaqdo dan dad nima rabno hadaan ahal nima rabno hadaan dawlad nima rabno in dadku waaweyn taliyaan waa dadka aqal leh inay taliyaan la rabaa nabadoonadu inay taliyaan odayaashu taliyaan culimadu taliyaan wax garadku taliyaal rabaa taladana la qaato wiilasha waxay u baahan yihiin inay iskool galaan waxay u baahan yihiin inay farsamo bartaan waxay u baahan yihiin noloshooda adduunyo aakhira inay ka fikiraan hadday ku mashquulaan mid kale oo ayaga la mid ah oo walaalkooda inay dilaan horumar ma gaalayaan waqtigoodana wuxuu galaa ama wax dil ama ha lagu dilo labadana waa khasaaro labaduba waa khasaaro marka qofka muslimka inta uusan wax dilin waxaa la yidhaa madaxiisu waa cadaysin culays ma haysto dunuubta dhadhalaha u galay istikfaara ku filan laakiin haddaa wax disha kadib qoorta wax kugu jiraan meeshaad ku reebi lahayn adduunyo aakhiro culaysa ka jira dadka soomaalida dhiiggu waa la fudud yahay laba shay oo khatar oo soomaalida u fudud oo dhibaato weyn ku haysaa jirta xoolaha dadka iyo dhiigga dadka waana laba aada u xun muslimnimada labadaas hadday ka maqan yihiin wax weyna ka maqan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa dadka iimaanka laga helow muslimiinta ahow mu'miniinta ahow islaamka dhammaantiis gala qaybna ha ka qaadana qaybna ha iska dhaafina haddaad tidhaa salaadana waa dukana qofkaan rabana waa dilaa xoolaha arka waa qaadaha ka warrama islaamnimo ma naqahe ma naqayso uma dhowa marka arrinta saddexaad waxa waaye qabyaaladda wiil dhallaha waxa leeyay hadday inta lasoo qabto la xiro ama la qisaaso ama laga heshiiyo warku meesha ku dhammaado asigana waa u fiican tahay qabiilka waa u fiican tahay weliyu damkana saasaa u wanaagsan intuu asaguna dembi kala geli lahay meeshaas ma aadnay waxaan aadnaa in gadaal la mariyo hebel ma aragtay ma arkin meeqaa u xidhan hadda saas boqol qof waa dhaafin maho dadka u xidhan ma aragta ma arkin ya wiilasha wax dilay ee adeeryaasha aan u nahay ee walaalaha aan u nahay ee abtayaasha aan u nahay miyaanan ogeyn meeshan joogaan waa ogna yaa u xidhan qof miskiina oo aliis alla yah aa u xidhan waa dembi kale ninka ahalkiisi ay xidhan yihiin ee inta dad dilay duurka ku jira ka warama dadnimo ma leeya kaas dadnimo ma leh inuu inta soo baxay yiraa haddaw nin ragaya haddaw nin ragaya waxuu dhihi lahay anaa joogee deykan saaxibsiga geli lahay soo abeentay inaad inta wax disho aabbahaa la qabto ama hooyadaa la qabto ama adeerkaa la qabto ama eedadaa la qabto ee aad duurka ku jirto adiga ragaanimo tahay ragaanimo ma ah ragaanimo ma ah waa nacasnimo waa doqonnimo waxay ahaada marka hore inaadan wax dilin waxaa la rabaa marka dalkan muddo dheer oo fowdo ku soo jiray waxaa la rabaa dowladnimadu inay meel kasta gaarto dadka deegaankan ku dhashana ayagaaba iska dhibanba noloshaa lagu dhiban yahay haddii colaado kugu darsanto noloshu waa sii adkaane shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah